qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa si aad ah waxay u soo dhaweeyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee dhawaan u magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxayna sheegeen shacabka gobolka Sanaag inay mar walba garab taagan yihiin ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sidoo kale shacabka gobolka Sanaag ayaa waxay ka hadleen colaadda keenay ay ka wado gobolka Gedo gaar ahaan degmooyinka Ceel Waaq Buur Dhoobo iyo Balad Xaawo waxayna dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay difaacaan dalkooda waxaan hambalyeyo soo jeedinaynaa ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble taageeraan siinaynaa anagoo ah gobolka Sanaag magaalada Baran aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan leenahay soo dhawow waxaan leenahay kiinya waanu naqaanaa sanka weyn weeye waagaan anagu ciidanka ay naagta iyo may soo mari jirin haddaan wax laga qaban oo ciidanka la geyn dadkii way baabi wax ka hadlaya wax ka dhaqnaanaya ma jirto wax loo dulqaadan karana maaha hadiya sheerna waa na dhibaysaa dhibtaas waxa weeye waa loo halgamayaa Soomaaliya waan soo halgamaynaa waan ka soo baxaynaa gobolka Sanaag anagoo ciidanka iyaga iyo hubka iyaga wadana maanta waxaanu halkan hambalyo iyo bogaad inagu direynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu soo dooray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayna ansixiyeen golaha baarlamaanka Maxamed Xuseen Rooble waxaan leenahay mudane ra'iisul wasaare hambalyo marka saddexaad waxaan leenahay arrimaha masiiriga ah ee aadka waaweyn ee hor yaalla ee noqon lahayd amniga noqon lahayd doorashooyinka ay ka mid tahay horumarka dalka iyo hor u qaadidiisa waxaan ka rajaynayaa inaad mid ka soo baxa oo meel fiican gaarsiiya aad noqotid sidoo kale haddaan nahay bulshada gobolka Sanaag waxaanu aad iyo aad uga rajaynaynaa dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha cusuba iyo xukuumaddiisa inay noqdaan kuwa ka shaqeeya horumarka gobolka oo ay kow ka tahay wadada Ceeldaar Ceergaabo oo ay hore dowladda federaalku wax ugu soo darsatay iminkana ay dhacday xafladdii weyneyd jaamacadda ummadda Soomaaliyeed kula wareegaysay jaamacadda Maakhir ee ku taalla gobolka Sanaag Baran arrimahaas waxaan rajaynaynaa ay hore qayb uga ahayd kana mid ahaa mashaariicda waaweyn ee gobolka ka socda dowladda federaalkuna ay qayb ka ahayd waxaan rajaynaynaa in ay si fiican uga sii qayb qaadato horena usii mariso waxaan kaloo aad iyo aad uga hambalyeynaynaa ciidamada qaranka Soomaaliya ciidamada aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa difaacidda ay difaacayaan xuduudaha dalka cadowga ka difaacayaan waxaanu dowladda federaalka aad iyo aad uga codsanaynaa si mug iyo miisaan leh uga codsanaynaa in ciidamada Kenyaanka ah ee dalka gudihiisa ku jira la saaro maanta oo aanu joogno magaalada la yiraahdo Baran gobolka Sanaag waxaan aad u soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaanu leeyahay uga baryaynaa xilka loo dhiibay in Ilaahay ku asturo oo si fiican u maamulo baanu Ilaahay uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed aday xil ku saartay adiga laga sugayaa dalka inaad difaacdid odagii dhawaaqayay meedka dul taagnaa sida uu dhawaaqayay waad arkaysay hadal iyo gacanba waa laga baahan yahay magaaladaado Balad Xaawo dhibaato weyn oo loo geystay ummad Soomaaliyeed ay u geysteen dowladda maxaan ku raadaa Kenya dad isma shacab maalinba la leenayay dhibaatadii halkaa ka dhacday oo ay u geysanayeen muddo badan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan uga xunahay waxaan magaalada Baran ku soo dhaweynaynaa hambalyo iyo bogaadinna u sameynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee la soo magacaabay oo golaha baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen Maxamed Xuseen Rooble waxaan leenahay ra'iisul wasaare shaqo wacan iyo waqti baan ku rajaynaynaa in waad Maxamed Axmed Sultaan una taagan xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya federaalka 2011-ka u taagan musharax ah waxaan hambalyo u dirayaa ra'iisul wasaaraha cusub Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u rajaynaynaa inuu ilgaar ku eego gobolada Soomaaliya Sanaag oo arintooda marar badan la geliyo siyaasad oo laga dhigo dhul isku haysto waayo waxaa mas-uulka ah Soomaaliya mandate noo haysta waxa weeye dowladda federaalka ah Maxamed Axmed SBC Baran anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel
anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sida ma sameyn karayo qurma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore igu sheegay weeydii fikir PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogto ugu bishaareenaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Appka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho appka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga PC.